رباه إن أن أمه عليه جد أهان إذا ماذا أمن قرن الصومالية كار أهان سعيد ماذا يمان تنفس دهريا شاها أو السد اللي قرحي قابض رضاها وضيف مجال المسوم ودي كورتري أيضا أمه علنا وعن كذا ربعنا أمه عليه اللي بان ماذا شرفت له برنامج كان كدق النظي على الشذي قناع ستدا يبلن يرى بتشات اللي ذا محل اللي رسول شيء دي أجندهن إن بعثمان كلا بهم وعن كلا ربعنا من هذا عليه كان عصتل يبلن يرى بتشات اللي ذا أورن أهم تكو شقية مرحلة ذا آد وأذك يدروف بدن وأذك كو شقية وحن ربعنا موتشيو كرب ساجود عن كرب تاجنا هاي محل اللي رها ذا لبك يعلس لحيسة وعن كلا ربعنا سجارنا من هذا عليه وزير كمالية ده oo sidii runtii ah sicad oo maxaa la yiraahdo qofku sa fahmi karo golaha shala oo sheegay inaan waxa la isku haystaa oo aysan ahayn canshuur oo dadku canshuurta ogol yihiin laakiin sa'ita waxa la isku haystaa lacagaha sharci darrada ah oo laga qaadaayo ganacsada laga qaadayo ee runaanta uga mahad celinaysa diiran ogeysnimada leh oo maxaa la yiraahdaa golaha oo sheegay waxaan kala rabaa in inaan markii hore ku horeeyo canshuurta la qaadayo oo ah 500 kiiba sida walaalkii xildhibaan ciid uu sheegay 84 yaa dowladda Soomaaliyeed marka dowladda Soomaaliyeed go'aaminaysay waxaa la isticmaalayay 5 Soomaali waxaana moodaa hadda lacagta percentage la sameeyay inuu yahay lacag dollar inuu yahay waxaa la yiraahdaa waa ku qanacsanahay in hadba currency-gii markaas la isticmaalayo lagu base kareeyo laakiin dal baan nahay sharci ku dhisan waxaa haboon in maxaa la yiraahdaa wasaaradda iyo xukuumadduba ay maxaa la yiraahdaa inta soo diyaariyaan sharcigii sida shuruucda kale loo cusboonaysiinayo in markaas golayaasha la hormariyo si markaas ay u helaan sababtoo ah golayaashan waxa la marinayo shacabka banaanka jooga waa meesha jaanisa ku leeyihiin oo ay maxaa la yiraahdaa fikirkooda ku dhiiban karaan waxaan taa intaa ugu gudbo waxaan rabaa wax yar inaan taabto wasiirada saaxiibada ah horta marka waad wasiir kasto markuu hadlayo wuxuu yiraahdaa waa la idindaariyey waxaan hadda wasiirada u sheegay 2 kitaab baa qabteen adigu annagu 1 baa qabnay adigu 2 kitaab baa qabtaan in la tixgeliyo u baahan tahay kitaabada la tixgeliyo waxaan rabaa oo aan rabaa wasiirada saaxiibada inaan ka codsado waxaan uga baahanahay waxaa jira wax aan la dafiri karin wasiirada maanta inta wasiirada ma noqon shalay wasiirre ahaayeen bishii la soo dhaafay wasiirre ahaayeen maantana wasiirre weeye dhibaatada laga cabanayana maxaa la yiraahdaa maantay ma dhicinin ee maalmahan soo socotay madaxweynaha jamhuuriyadda inta istaago ka hadlo qof mana dafiri karo lamana qarin karo in dhibaato jirtay waa la xalliyey haddii la yiraahdo waa wax fiican weeye laakiin inta wasiir soo istaago asagoo matalaya maxaa la yiraahdaa ku hadlaya magac xildhibaan ku hadlaya soo istaagan yiraahdo waxa weeye dad baa wax bunbuulinaya dad baa raadinaya dadka wax bunbuulinaya ninka madaxweynaha ka mid weeye sababtoo asagoo ah ninkii taagnaa u dhahay jaajleyda waa ka raali gelinaya wixii dhibaataa uu ka yimi waxaan rabaa markii wasiirada waxtay u fursadaan hadalladooda marka ay ka hadlayaan maxaa la yiraahdaa arrimaha taagan waana run ahaantiina way fiican tahay waxaa la yiraahdaa hadda wasiirada dhowaa ma loo fuliyo maalin kasta gudoonka waxaan ka codsanaynaa ajendayaal adag in la keeno golaha wasiiradii xafiisyada lagu arki waayaan loo suurtagalay in meesha golaha dhexdiisa lagu arko taa marka xagga ugu gudbo meel gudoomiye xildhibaanadii horreyna waa ka dhawaajiyeen dalkan annagu aan joogno canshuurtu kalama lahan hebel iyo hebel kalama lahan canshuur kasta oo qof laga qaadaa waa inay ku dhacdaa gacanta dowladda waana inay gashaa khasnada dowladda inay gashaa laga rabaa waxaa dalkan magaaladan disho la soo dejiya maalin walba 5,800 oo marduuf oo jaada la soo geliya calaa marduuf waxaa laga qaadaa $4 baa laga qaadaa $4,000 laga qaada markii lagu dhufto calaa marduuf $63,000 bay noqonaysaa lacagtaasu daily soo baxda maalin walba soo baxda kuma dhacdo khasnada dowladda kuma dhacdo waa jeclaan lahaa maanta in wasiirka maaliyadda joogo oo u maqlaayo lacagtaasi kuma dhacdo khasnada dowladda kuma dhacdo jeelad dad shakhsiyaad u leeyihin ee ku dhacda
لعقتها ما أهن ويا مقدشة أكلية وح آذي قبل هذا النحى وح آذي الشبيلة وح آذي محل ساوث ويست شاكا صوبها عن شرطيس وح الوقا هذا نيريبا الوقا هذا وحانا قال الشخصيات باقا هذا لأجي هاي قال كل قلاح كفريا يا قال إن مرك مالين إلهي كينو أنه هو وين أن كهدلنو عن شور بعض الغاقا هذا العقد ملايين دار لبي إلا باستن مليون أو دولار بسنة نقول شقالها دود بربي بحسا محل يرهجا العقد أي بحسا مشارك ودب بحسا العقد هاسم اللي سيئين شابك أي قشو يماشي آدو إيه واحد ألك الله وقبت مقا الشا سيستم في دولة مصوى مرتا ومقا متكتا بنقيدة متكتا العقد هاسو مصوى قبت شيء في سيكودة مرتا ونقودهم يوحيوا باهنتها وحان أتصن لها إن أرنتها سوى صولة لابتي اللي وانا بدن باكه هلين وحن شالان لها إن سيجارة لور رادي هدي أي تهي محل يرهد إن ميل وجب سبارة لفتو وحن نقول إن ساولس أو أن دي بدن هويو إلما عرورة أو أجونة أو أبهود وشباب دلي أو ما إن كاسور الكل رادي ليس تمن دولار أما شيء تمن دولار وجب سويل كده محل يرهد سكول وجب سو أما أي جبل سكول وجب سو ود برديسة يا لك قادة وسمان بيد حوق لغة سو قادة وحال سارة يا قف جن عصدها ما كيل قادة وسارة يا سجنا محل إذا قف كله تولغة سجدة وسارة وحال حف عنان لهاي إنه دلك يجوا الدود باكل شرتة نذام باكل شرتة العاقة حسنة العاقة السودية ما هم والعاقة اللي أقول هاي مالها يتجان يعد أي آذان يمحل إلى هذا iyo meelaha ay maraan waa aan rabaa inaan soo gunaaniyo waxaan rabaa inaan arinta looga hadlayo maqaamka muqdisho looga hadlayo waxaan xildhibaanada sharafta la ka codsan lahaa inaan la sugno marka laga gaaro waqtiga la sameeyay dastuurka laga sameeynaayo oo maqaamka muqdisho laga hadlayo inaan la joogo Soomaali oo degantahay muqdisho Soomaali waa kuwada ganacsataa muqdisho Soomaali oo dhan waxa la yiraahdaa dakada Soomaali muqdisho taa la isticmaalaan airport waa isticmaalaan haddii la yiraahdo dadka degan magaaladana dadku ma wasa islaama ay kala u kala badin laakiin manafacaadkeeda iyo xuquuqdeeda waa loo siman yahay waxaan rabnaa inaan wa shaqeyno si siman inaan wa magaalada aanu hesho xuquuqda iyo xaqqa u leedahay aad iyo aad u mahadsantiin.